maalintii saddexaad wuxuu dagaal qadhaar ka socdaa aagga qoloji oo ka tirsan degmada dhadhaban ee gobolka faafan. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidanka deegaanka oromada iyo soomaalida ayaa maalintii saddexaad socdaa. Saaka subaxii hore ayuu dagaalku ka bilowday aagga qoloji. Si aan faahfaahin dheer uga hadlana, waxaan qadka telefoonka kula hadlay goobjooga ku sugan aaggaas. ciidamada oromada ee nigiwahilkaxoogka gaarka abaate ee baabatanaa loo yaqaanay maleeshidas wataa soo weerarey keelaaga. Haye, dagaal adag baa ka dhacay ee gobolbegida laga saaray. Haye, intiintaa ka dambaysay shalay iyo maanta kuxoa keelaagiisa waxadiisa maanta laba kala waa laga saaro xagga keelaaga dagaal xabdi kama socoto. Haye, dagaalku si culus ku socdaa shalay iyo maantaba barakaca xabada lagu soo ridayay iyo maanta oo dhaawacda u geysatay shalay kale saddex ilmood baa ku dhaawacantay, shan ilmood baa ku dhaawacantay, daraadna saddex ilmood baa ku dhaawacantay. Haye, dagaalku kasi adag buu socdaa saacadan tani saaka aan kulaadaya hal wiil aa ku dhaawacan eega xaafadoodii baa reerki ogaa wiilku waa ku yaroo toban jir aa lugtayna kaga dhacday. Haye, ciidamada oromada iyo ciidamada yacni anagu aana garanaynin ee yacni anagu itoobiyaynin kale aana garan ciidamada oromada intina isku dhisiinay iyo ciidamada yaa dagaalamaya. Haye, dagaalku saakas adag buu socdaa sababtiyoona waaga hor usocnayn shalay iyo daraatoon udhixin buu saaka u socdaa. Haye, aad iyo aad bay xabadu ku lixay saaka hadaba. Xagguu dagaalku ka socdaa? Bal qiyaas yar naga sii, dagaalku xagguu ka socdaa? Qiyaas yar dagaalamanka dhuqooladii dusheeda meel la yidhaahdo haritiinta iyo ninkaale meel la yidhaahdo oo magaalada wajaada ku kumana. Haye, ayuu ka socdaa. Haye, dhulku waa dhul fuuranay oo galablo oo dhagaxaysa taataaran yahay oo yacni meel yacni wadalaago wada karaado oo dhufay kale isku wada jira weeyaan. Yaa dagaalamaya marka? Yaa dagaalamaya? Dadka dagaalamaya waayo anagu waxaanu aqoon u lehna oanu arag u lehnay maadaama reer belbeliis lehna dadka oromada haddadaan soo dhex degi jiray uu yahay ciidamada oromada weeyaan ciidamada oromada ciidamada nigi waaylka la yidhaahdo iyo ciidamada hubna adaan la yidhahda ka oromada oo xilka gaarka ka dhigan iyo arbaabata orobitinay saaxiida laydegay maleeshiyooda saddexdaa qaybood oo dareeskooda dhakinay baa socda meesha. Ayay idinka dhankiina yaa ka dagaalamaya? Dhankanaga maleeshi baa joogtay shalay iyo daraad baa dagaalku hadda siduu u socdaa, laakiin goormuu bilowday dagaalku? Dor aad aroosi labiyo tobankiis waxa lagu bilowday shal iyo maanta shalayna labiyo tobankiis waxa lagu bababa ku dhacana waa joogtadaa kolkay salaad bilacdana waa bilaabmaa. Saakana goormuu bilowday? Saaka labiyo tobankii saac iyo shan daqiiqo kolkay ahayd buu bilowday. Saakaasuxdaasuxdaba saddexdaga bilowday xaqod saddexda maalin ee maanta ay ka mid ka tahay dagaalku socday, khasaaraha intee leg baad aad u aragtay? Se intee leg baa lagu sheegay khasaare ciidan bisa khasaare shacab? Khasaare shacab, khasaare ciidan lalaa liyo taalaa waa hulta anagu waanu gadi kara oma laakiin sa khasaaraha shacabka ah daraartii hore shan ruux baa ku dhaawacantay shalayna shan ruux baa ku dhaawacantay maantana mid baa ku dhaawacmay laba dhibatiina waa jiraan oo yaryar oo caruura weliba. Magaashu dagaalku ka socdo barakaca qoloji qiyaas ahaan imisa kilomitir bay u jirtaa? Kolley walaalkay macaana dhulku waa dhul buuranaya buuranaya siddan kilomitir haddaan qiyaaso abaal kilomitir iyo waxbon way kaasinayaa kolley yacni qiyaasaa dhulku waa dhul buuranay oo meel waday geli oo cid oo jiroona wada lama kale eego maadaama ay tahay. Tusaale yar baddaad ka bixisa dagaal hadda intee leeg baa socda? Dagaal xowli oo culus baa socda mise xabad iyo teltel iyo waxnoocaasa dhacaya? may shalay toole iyo daraa toole xabadu teelteel bay ahayd laakiin maanta dagaal xoogno xawli ah socda qoriga waaweyn ee dajika iyo bareemka iyo taleefarka mooy xabad kale ma maqnaysid marka dhex joogtana sabayn baad mooy xabad aad uu socdaa. Wax faahfaahin oo hordhaca ma ka hesho oo khasaaraha maanta uu sababay ee goobaha dagaalka meesha dagaalku ka socdo? Goobta dagaalka kolley lama adliga u taalaa lama adliguna taayada kulintaasida lagumala aasaari karo laakiin khasaaraha barakaca soo gaarin baan ka sheekayn karaa mooye lacni xagga adliga iyada waxba kama sheekayn karo ciidamada ku jira meesha ciidamada nabiyad baan inaan ugeyna mooyna meesha furta la galay ciidanku aad ugu ogolo ragba shacabkaa badan inagu aa lagu odhan waa laga cidnayaa.